ciidanka raariyada ayaa howlgal ballaaran ka fuliyay deegaanka uu ku yaalo riig dhawaan laga qoday degmada Hulul ee gobolka Sanaag halkaas oo bulshada deegaankaasi ku dhaqan ay ka sameysteen beero sharci darro ah maadaama howlaha riigani ay wali qabyan yihiin isla markaasina ay deegaanka ka jirto abaar ba'an taasi oo sababtay in ay isugu soo ururaan dadkii xooluhu ka dhamaadeen meelaha riiga ka agdhow kadibna dadkii magaaladu ay halkaasi beero sharci darro ay ka sameysteen taliyaha ciidanka raariyada taliye Nimcaan iyo sidoo kale taliyaha xabsiga Elafwayn Dhamme Ibrahim سلبان الله له أي فافاين كبحنا يا قاب قرشات كاي وفليان هاو القل كاسي سيد وحا عركان عن نقول إنا غيب خطورة يا ومهود ضد ما هوضي وميش الحلو كسوكري لي ميش يبيا لقا عبيي إمي كاعيدا كان أدر قولة يا شغينا يا واعيدا كي نارا بميورا وخليل وكال كنت أغن نمعان وحنوصو وحنقصو لغا من غالب عيلك وغالب عيلك وغالب عيلك وغالب عيلك abaar baan ay ku dhufteen taasi oo dadkii ay roobay xoolahi ka dhamaadeen oo loogu qaybinayay raashin yar ay dad carqaladeeyeen oo ay yiraahdeen annagu wax la siinayaan lama bixin karo saana lama samayn karo qoryana ay qaateen dadkii waanu barwaanu ka qabannay badna buuraha ay galeen oo weliba ku daba taagannahay waan ku daba jirnaa hawshan ay imika arkaysaan waxaan ku dhahay ciidanku ay ku weyaanay darkaysaan waxa weeyaan waa riigii loo qoday magaalada Hulul ee dadka laydhaha ka cabaanayay emergency-ga loogu qoday riigii bay dadkaasi way qoteen miday waxbaanu ka beerayna maxaa wax laga beeri dadkii baaba waa la dhul qabsi la fiiyay bilaadan kaaba in la badbaadiyo ay dowladda iyo qaranku doonayaa iyaguna waxay doonayaan inay dhulkii ootaan oo ay imika bilaabaan oo ay dadkii meel xoolo istaagaan iyo meel dadkii istaagaan waa kaa ceelkii aad arkaysaan ceelka muka waa sabadii ceelka ayay doonayaan inay maxay ahayday wixii sidaas sameeyana isku dayan inay ceelka ama agtiisa qabsadaan ama ay xaytaabka sameeyaan waan ka baabinayna umana ogolaanayna cid kasta oo nabadgelyada khalka gelinaysana talaabaadag baan ka qaadaynaa haddii ilaahay yidhaahdo waxaanaanu diyaar u nahay cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso inaanu gacan bir la ku qabanno sidoo kale ciidanka raariyada ayaa deegaanka degmada Hulul ku soo qabqabtay dad ka geystay falal amni darro cabdiraxmaan ismaaciil siciid bulsha tv elafwiin